أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي هاد نوغو عصوبتهاي مع السند كسر دواد وراركي قدن بي أعلن سيدة ميديا حوك حساسية مدحوينا وقتي كداعي محمد عبدالله فرماجو اسكو ديوار رئيس الوزارة الرابلة اسلام ركاسين اللاك كل ما يتليها عصوبه لغو بدل فهد ياسين بيش عالم كوعنان علسو جيرسي أنكو رأي مدحوينا وقت يوكد ما ذي محمد عبد الله فرماجو يرئيس الوزراء الصومالي محمد حسين روبلي أيا كل حساس يا كقاطي حرونت في الصومالية كل كلمة مسؤول أيا وحقوب جو كهذا ما أنت ليش إذا ماذا أو كجرو أجازمة حكومة الجار كأهي هيدا نبصي جدا بشير جوب أو مجاعو الرئيس الوزراء محمد حسين روبلي إسلام ركاسين فرماجو كسور جستي sidoo kale waxaa kulanka goobjoogka ahaa gudoomiye ku xigeenka koobaad ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdiweli Muude iyadoo ugu dambeyn ku soo biiray gudoomiyaha baarlamaanka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan farmaajo iyo Roble ayaa laga dhex waday waan waan ku aadan sidii loo soo dhameystiri lahaa khilaafka ka dhashay shaqo ka joojintii lagu sameeyay agaasimihii hore ee hay'adda nabadgelyada Fahad Yasiin isla markaasina ah gacanta midig ee farmaajo xogaha la helay ayaa sheegaya in madaxweynaha waqtiga ka dhamaaday maxamed abdullahi farmaajo uu ka soo dabcay mowqifkiisii hore isla markaasina uu diyaar u yahay inuu aqbalo shaqo ka joojinta Fahad Yasiin qolobka ay hadda labada mas'uul isku hayaan ayaa ah in meesha laga saaro kiiska igraan tahliil isla markaasina la joojiyo amarkii uu Roble ku bixiyay in maxkamada ciidamada qalabka sida ay baaritaan degdeg ah ku sameeyaan kiiska isla markaasina ay soo qabtaan qofkii sida rasmi ah ay amarku bixiyay in la dilo ra'iisul wasaare maxamed xuseen roble ayaa ku adkeysanaya inaan la joojin karin kiiska igraan tahliil oo ah midkii keenay shaqo ka joojinta Fahad Yasiin lamana qiyaasi karo nooca go'aanka ay gaari karaan labada mas'uul marka uu dhamaado kulamadani waan waan tahay ayaa waxaa la filayaa in Roble iyo taliyaasha ciidamada oo ku jiro agaasimaha cusub ee hay'adda NISA ay tagaan xarunta hay'addaasi shaqada loogu wareejiyo agaasimaha cusub si kastaba ha ahaatee wararkii ugu dambeeyay waxay sheegayaan in farmaajo uu soo dabacay isla markaasina sheegay in meesha laga saaro kiiska igraan tahliil isla markaasina gabi ahaanba la baabiyo Fahad Yasiinna aan waxba loo qabsan hase ahaatee Roble ayaa taas ku gacan seeray farmaajo hadii uu taas ku adkaysto waxaa qasab noqonayso in kiiskaasi la guda golo isla markaasina maxkamad la soo taago Fahad Yasiin oo ah garabka midig ee madaxweynaha waqtiga ka dhacay madaxda ee farmaajo dhinaca kale war saxaafadeed ka soo baxay beesha caalamka ayaa walaac looga muujiyay khilaafka ra'iisul wasaare Roble iyo madaxweynaha farmaajo ee ka dhashay kiiska igraan tahliil waxayna madaxda ugu baaqeen inay xiisada dajiyaan oo diirada la saaro doorashooyinka dalka qoraalkan ayaa lagu amaanay hoggaaminta ra'iisul wasaare Roble waxayna beesha caalamka cadeysay inay taageerayso in baaritaan lagu kalsoonaan karo lagu sameeyo kiiska igraan tahliil sidoo kalena dib dhac dambe laga dhowro dhammaystirka doorashooyinka dalka beesha caalamka waxay yiraahdeen waxaan ku boorinaynaa madaxda Soomaalida inay dadajiyaan iska horimaadka siyaasadeed ee ku gadaaman baaritaanka gaar ahaan ay ka fogaadaan fal kasta oo horseedi kara rabshado waxaan ugu baaqaynaa madaxda Soomaaliya inay ka wada shaqeeyaan sidii loo horumarin lahaa hirgelinta heshiiskii 27 bishii May ee ku aadanaa qabsoomidda doorashooyinka iyagoo garwaaqsan horumarka ilaa iyo hadda ay gaareen golaha wadatashiga qaran oo hoos yimaada hoggaaminta wax ku oolka ah ee ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble waxaan sii wadaynaa xiriirka aan la yeelanayno madaxda Soomaaliyeed oo badan si aan ugu boorinno in si degdeg ah loo xaliyo khilaafka oo ay ku jirto baaritaan lagu kalsoonaan karo oo ku saabsan waayitaankii igraan tahliil iyo dhammaystirkii geedi socodka doorashooyinka iyada oo aan dib u dhac kala dhicin qoraalkani waxaa si wada jir ah u soo saaray howlgalka midowga Afrika ee Soomaaliya AMISOM Biljamka Denmark Itoobiya midowga Yurub Finland Jarmalka urur goboleedka Igad Ireland Talyaaniga Kenya Netherland Norwayn Poland Qatar Ruushka Sweden Switzerland boqortooyada Ingiriiska dowladda Mareykanka iyo qaramada midoobay dhinaca kale ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble oo hadalka jeediyay kulan iscafis ahaa oo siyaasiyiinta reer waqooyi ee gudoomiye Cabdi Xaashi iyo Mahdi Guuleed ay kala hoggaaminayeen kulankaas oo lagu qabtay magaalada Muqdisho ayaa uu ballan qaaday inuu ka hor istaagi doono cid kasta oo isku dayda in ay ku sameyso boob doorasho Roble ayaa sheegay inuu kulankaasi u soo watay taliyaha booliiska General Xijaar oo sida uu sheegay uu kalsooni ku qabo isagoo siyaasiyiinta reer waqooyi u ballan qaaday inuu u soo diri doono ciidanka ay ku kalsoon yihiin sida booliiska dalka ama AMISOM si looga hortago boob doorasho ra'iisul wasaare ayaa muujiyay rajo ah in xaaladda uu hadda dalka ku sugan yahay laga gudbi doono isla markaasina aysan jirin cid loo xanibnaan doono
وحان عدين يا شعبك مسؤولية دا إذن كانو ديبتي إذن كان إذن شقينينا قفكست أو سياسية أو دل كان مستقبل كله وحان أشيغيا إنو وهو قامس مباهد شعبك عد أود سي قلدان أغو تكرفلي كرتا مجرتو هرا لو سعون يا شعبك واتا الشدين إن تاس لسعودة أيو ير ريز الوزار الربلي وحاو شيغي إن شقضا أغو الرئيسة أو قبانا يو أي تاي دورة شكراست سومال لان أي أخلك سري إيو قلها شعبك هدي أي داهلو إذن كا داهيي هدي لغو دقصدان إذن كا ددجيي إي سو ديار قروب أيو يري ريز الوزار محمد حسين روبل وحا أو كولان كاسيس عافيس كا أهاك شيغي إن هبي نبادن oo u soo dhafray sidii uu dhameyn lahaa khilaafka siyaasiyiinta gobolada waqooyi si kastaba ha ahaatee Roble ayaa cafis weydiistay gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdullaahi waxa uu yiri ii cafi hadii aan qaladaad badan ka galay fadlan dib u daawar keeni hore ee calansida media xog xasaasi ah shacab caraysan oo dibad bax ka dhiga magaalada Muqdisho iyo ciidamo daabacsan farmaajo oo loo soo adeegsaday isla markaasina dukum daakum laga dhigay odayaasha beelweynta hawiyo u digay madaxweynaha waqti ka dhacay farmaajo xaaladda Muqdisho ayaa aad u kacsan aan ku horeeyo ciidamada amaanka gaar ahaan booliska sida gaarka u tababaran ee harmacad ayaa xalay kale eriyay dad isugu soo baxay isgoyska banaadir ee magaalada Muqdisho kuwaasi oo dhigayay banaanbax ay ku taageerayeen xilka qaadistii uu ra'iisul wasaaraha محمد حسين روبلي كو سميي تليها النسا فهد ياسين بنام بحاني او اي شالي قلب اد اسوغو بلان سدين براها بلشدا ايا حالي فيد كي تودو مدا هبي نمو كابلاو دي ازغو اسك بنادير بلسا عيدا مدا هرمع او دربابا قوب تاسي قاري ايا رساس كو كلا اريي داد كي اسوغو صوب بحي سيدو كلا عيدا مدا ايا حبسي كو تحاوي خارك مي داهي دالين ياردي اسوغو صوب بحي بنام بحاسي سيدا ايا حقي جيان داد قوب جوغيا لاي عيدا مدا ايا هريرها waddada Makka al Mukarrama dhigtay gaadiidka dagaalka iyagoo si dhow ula socday dhaqdhaqaaqa dadweynaha qaar ka mid ah dhalinyarada la kala eriyay oo lala hadlay ayaa sheegay inay banaanbaxaasi ku taageerayeen go'aankii ra'iisul wasaare Roble isla markaasina ay ku dalbanayeen in Ikraan Tahliil Faarax ay cadaalad hesho waa markii labaad oo ciidamada ammaanka ay dhiciseeyeen banaanbax ay dhalinyarada Muqdisho ku dalbanayeen in Ikraan Tahliil oo lagu tuhmayay gacanta nisa ay cadaalad hesho waxaana laba maalin ka hor sidan oo kale ay ciidamadu u kala eriyeen dhalinyaro isugu soo baxay isgoyska kilomitir afar kuwaasi oo qaarkood jirdil xoogan loo geystay Qaali Maxamuud Guhaad oo ah hooyada dhashay gabadha lagu waayay nolol iyo geeri ee Ikraan Tahliil ayaa shalay mar ay warbaahinta la hadashay waxay aad ugu mahadcelisay dhalinyarada isugu soo baxay si ay cadaalad ugu dalbadaan walaashood Ikraan si ay cadaalad ugu dalbaan walaashood Ikraan Tahliil waxayna eedeyn xoogan u jeedisay madaxweynaha waqti ka dhacay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayadoona sheegtay in Farmaajo uu ugu yaraan cadaalad sameeyo maadaama asigu aabo u yahay gabdhana uu dhalay taasoo kale hadday qaban lahaydne sidaan oo kale ayuu xanuunsan lahaa laakiin Farmaajo waxaan ka codsanayaa ayay tiri in gabartayda uu cadaalad u helo uusan hor istaagin dhaqdhaqaaqa uu wado ra'iisul wasaare Roble dhinaca kale gudoomiyaha odayaasha dhaqanka beelaha hawiye nabadoon Maxamed Xasan Xaad oo hadalka jeediyay kulan ay ka yeesheen xaaladda dalka ayaa si adag uga hadlay isku daygii uu Farmaajo ku doonayo inuu xilka hoggaanka nisa sii hayo Fahad Yaasin isagoo farin u diray madaxda dowlad goboleedyada dalka gudoomiyaha ayaa ugu horeyn cambaareeyey warqadii uu madaxweyne Farmaajo ka soo saaray go'aankii uu ra'iisul wasaare Roble xilka ugu qaaday taliyihii hore ee nisa Fahad Yaasin isagoo sheegay in haddii aan laga hortegin fidnada ka soo socota go'aanadaasi isdiidan ay wax badan halaabi doonaan waxa uu yidhi ma aqbalayno qaabka uu Farmaajo ku doonayo in loo baabi'iyo kiiskii Ikraan Tahliil waxaana digniin u jeedinaynaa madaxweynihii hore ee Farmaajo warqadii uu soo saaray waan cambaareynaynaa waxayna ficiladiisu keeni karaan fidno weyn horumarka iyo doorashada la hiigsanayo ayayna caqabad ku tahay ayuu yiri Nabadoon Xaad dhanka kale Nabadoon Xaad ayaa sheegay in odayaasha dhaqanka beelaha hawiye ay soo dhaweynayaan tallaabadii uu ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble go'aankii uu qaatay si uu qaranka u badbaadiyo waan soo dhaweynaynaa waxaana leeyahay Roble uu cudur jiray waayahan oo dowladnimada ragaadiyay ayaad go'aan sax ah ka qaadatay ayuu yiri sidoo kale Nabadoonka ayaa ugu baaqay dowlad goboleedyada inay taageeraan oo garab istaagaan go'aanka ra'iisul wasaaraha siyaasiyiinta iyo shacabka ayuuna sidoo kale ka dalbaday inay ra'iisul wasaaraha taageeraan ugu dambeyntii gudoomiyaha odayaasha dhaqanka beelaha hawiye Nabadoon Xaad ugu baaqay beesha caalamka inay la shaqeeyaan ra'iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa maadaama uu Farmaajo kal hore wareejiyay mas-uuliyadda amniga iyo doorashooyinka qaranka si kastaba ha ahaatee xaaladda dalka ayaa ah iminka middimiddu ku taag isla markaasina meel kasta ciidamo ayaa fadhiya magaalada Muqdisho xaaladda siyaasadeed ee iska soo horjeeda Farmaajo iyo Fahad Yaasin oo dhinac ah
roble iyo beesha caalamka iyo siyaasiinta kala oo dhinaca xaaladda Soomaaliya waa washwash dhageystow ogow haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka